kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdullahi guuri qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka budlaan ayaa waxay xabsiga dhigeen nabadoono haddaba maxaa sababay nabadoonaas in xabsiga loo taxaabo barnaamijka idin kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay dib habeynta lagu sameeyey qaab dhismeedka ur goboleedka iged barnaamijka idin kugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan duqa muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa hadallo halkaa laga jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxay meel mariyeen hin sharciyeedka shirkadaha barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan howlgalka midooda afrika ee amisom oo sheegay in soomaaliya doorasho ka dhici karta marka la gaaro sanadda 2020 ilaa sanadda 2021 islamarkaana ciidamada amisom ay diyaar u yihiin qaabkii loo sugi lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka tan madaxtinimo iyo weliba tan kale ee baarlamaaniga ah barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale haddii kusoo kornaa inta kugu jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle barnaamijka aan kudo ku dhaafo waxaad igu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay sidoo dhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba maamulka puntland ayaa waxay xabsiga u taxaabeen nabadoono ku sugnaa magaalada boosaaso ee maamulkaasi wararka naga soo gaaraya magaalada boosaaso ayaa waxay sheegayaan ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ay xireen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka oo si weyn looga yaqaano magaalada boosaaso ciidamada ammaanka boosaaso ayaa xiray labada nabadoon oo lagu kala magacaabo nabadoon diraac yuusuf buuxe iyo weliba nabadoon cawad maxamed faarax kuwaas oo horay u dhaliilay siyaasadda maamulka madaxweynaha maamulkaasi budlaan saciid cabdulaahi dani xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne saciid cabdulaahi dani ayay eedeeyeen in ka gaabisay fulinta ballanqaadyadii waqtigooda doorashada sidaasna oo kalena waxa ay ku sifeeyeen mid doonaya in dalka uu foodo ka dhaliyo sida ay sheegeen odayaashan iyo weliba shirkado aan la aqoonsan oo ay sheegeen in dalka uu keenay odayaashan ayaa sidoo kale sheegay inay kasoo horjeedaan heshiiska db wall iyo garoonka diyaaradaha ee boosaaso lagu wareejiyey shirkado laga leeyahay dalka imaaraadka carabta sida halka u dhigeen iyadoona maanta ciidamada ammaanka ee magaalada boosaaso ay xabsiga u taxaabeen labadaasi oday wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle duqa muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose xaruntan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 20 sano ku dhowaad ah aysan ka howlgelin gudaha dalka gaar ahaan magaalada muqdisho xaruntan ayaa muhiim u tahay adeegyada kala duwan ee bixiso dowladda hoose xamar duqa muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xaruntaasi iyadoo loogu talagalay inuu adeegto shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka banaadir hadda waxaana daawataan hadallo oo halka uu ka jeediyey duqa muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir markii uu dhagax dhigay kadib waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka ee dowladda hoose ee ku taallay warta nabadda kasoo horjeedka stadium muqdisho dhanka qoraadhacana ka saaran waddada warshadaha xaruntan adeegyo badan ayay u qaban jirtay
dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay muddadii burburka iyo muddadii aan ku soo jirnay soo kabashadaba ma suuragelin in xaruntan la dhagax dhigo ama wax laga qabto. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya asxaabta kale dowladda federaalka ah kaashanaya waxa uu isu xilqaamay ka go'an in xaruntan la dhiso, hawdkaas aad arkaysiin laga dhigo meel nadiif ah, hagaagsan, dib loogu soo celiyo adeegyadii ay bulshadu u qaban jirtay. Dhismaha halkan waxay ka mid ahayd mid ka mid ah riyooyinkii aan rabnay mar uun inaan gaarno. Waxay kala qayb ka tahay tilmaamooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu na siiyey oo uu yidhi waa in shaqooyinkaas la qabtaa. Shaqooyinkii uu tilmaamay madaxweynuhu ayay ka mid tahay. Fulintii talooyinkaas iyo fulintii waajibaadka annagana saaranba ayay qayb ka tahay furitaanka xaruntan. Runtii dadka ku nool gobolka Banaadir muddooyinkii dambe waxay adeegyada u raadsan jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan oo la dhiso, adeegyadeedii loo soo celiyo, waxay fududayn doontaa adeegyada loo doonto xarunta maamulka gobolka Banaadir oo aad ogtihiin degmooyin badan oo gobolkaha inay ka fog tahay. Degmada hadda xaruntan ay ku taallo ee Warta Nabadda iyo degmooyinka Baarlaalka ama Barbardhaca la ah sida degmada Howlwadaag, Dayndheele, Yaqshiid ayay u fududayn doontaa haddii aan la idmo inay ka wada faa'iidaystaan si dhow uga faa'iidaystaan adeegyada halkan la keeno. Runtii tallaabtan hadda maantay waxaan rajaynayaa inay si dhaqsi ah oo aan waqti dheer qaadanayn ay noogu soo dhammaato. Waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo wadooyinka gobolka Banaadir. Roobabkii mahiigaanka ahaa ee isbuucii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale waxay sababeen guryo inay dumaan iyo burbur hantiyeed iyo wadooyin baaba'a. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhexda u xirtay in si degdeg ah looga howlgalo arrintaas. Waxaan shaqaynaynay intii roobabkuba ay socdeen oo ay noo suura gashay dad badan oo biyo xoog badan ama daadad ay ugu soo galeen guryihii ay ku noolaayeen. Waxaa kaloo noo suura gashay guryo duug ah oo burbursan, barakacyaal deganaa ee guryihii ay kusoo dumeen, inaan ka soo faagno, laga soo qodo halkaas, lagana soo saaro ubad Soomaaliyeed oo nool nool wadadii yacni guryihii dumay dhexdooda. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan barakacyaasha waxaan uga digaynaa inayan hoy ka dhigan meelaha burburay oo ay suuragal tahay saacad kastaba inay soo dumaan. Guryaha duugga ah ha ahaadeen kuwa sida gaarka loo leeyahay ama ha ahaadeen kuwa dowladda, waa in laga fogaadaa, maxaa yeelay ma hubanayn tayada yacni walxaha ama qalabka lagu dhisay tayadiisu awalba ma hubanayn. Muddo dheer ayay dayacnaayeen oo ayaan heli wax dayactir ah. Roobabkaana ku dhacaya, dabaylaha ku dhici kara, marka
نفط برآدن كأول بتبادو أي واحد با كغالسا وسدا درتيد وإني كفوجادان أو ميلا بنان أي واحد استان هل أنت عنك جارينو إننا كم إننا مارينو أو عن أدرسنو ميلا أي كسرنا كسرنا ولادان أنت عن وجعلنا إنه ميله أي كي مادين كدي مركي نلاشو دي أساسي كله أبور أنت زارب إن الإرهدو بلشدا ورت النبضة أو أي هر كعيسو جبرنا سينب ورسمه وحنو كما هذا علينا الناس إذا أي مرة والبها ولا هدا أنت جود أي قيبوك قاعدنا يا نوقرب تاجيهين جبرنا سينب ورسمه قدوميها دقمة ورت النبضة هي كحجين ذي ذا هي جود هام بلشدا وحال إذا كا عصرينا إن أدمر والبسيداس نو قرب استاكتان وحا أنكش قينينا وادنتي ومدى وادنتيني وبلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله. ولكن دا وديال ولي واحد دا ونسان برامج كاد يرد شبله إما كديان يجنو تلسك إذا كمدوا أفريقيا مصر ما يا واحد شجعي إنك قيب قادم دونا سويد دا أمني جا دورشوين كلا في لين ذلك كده عن سنة دا لبدو كوني لباتنكا إلى لبدو كون كوي لباتنكا يجون شجعي إن سماليا كدي عكرتو دورشو قف يقعد ثمر كان أمان كسب وحدة يقول وريج دونان howlgalka midowga afrika ee amisom ayaa waxa ay ka sheegeen kulan ka dhacay muqdisho in markale ay ku adkeysanayso hubinta in soomaaliya ka dhacdo doorashada baarlamaaniya mid madaxtinimo sanadka 2020 ilaa 2022 taliyaha booliska amisom agustino magna ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ururada bulshada wakiilo ka socda xisbiyada guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka in amisom ay kaashanayso qaybaha ku lug leh arrimaha soomaaliya ee diyaar u tahay xaqiijinta doorashooyinka soo socda ee hal qof hal cod inay noqdaan kuwo xor ah oo cadaalad ah soomaaliya waxay diyaar u garoobaysaa nidaamka asxaabta badan dimuqraadiyadda waxayna hoggaanka soomaaliyeed ee muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin sidii looga gudbi lahaa hanaanka 4.5 ee beelaha ay ku saleysan ayuu yiri taliyaha booliska amisom oo wakiil ka ah Francisco Madeira wakiilka gaarka midowga afrika ee soomaaliya clan-based power sharing formula and conduct one person one vote election Hussein Abdi Aden oo kamid ah gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in joogitaanka amisom ay muhiim u tahay doorashooyinka ayna ka kaalmeenayaan doorashooyinka dhinaca amaanka amaanka musharaxiinta iyo kormeerka xarumaha ilaalinta qalabka doorashada waan ognahay waddankan wuxuu ku jiraa xaalad uu ka soo kabanayo dagaal sokeeye waxaana la joogay ciidamo amisom ah oo loogu talagalay inay mandate-kooda ugu weyn inay yihiin dawladda inay kaalmeeyaan meelaha ay dawladda ka kaalmeynayaan waxa uu horeysa qabashada doorashada soo socota 2022 sida daraadeed ayaa waxaa loo dhisay electoral security task force ayaa loo sameeyay oo ay qayb ka yihiin Soomaalida booliskeeda iyo ciidamadeeda nabadgelyada heer federaal iyo heer dawlad goboleed iyo ciidamada amisombo waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan ciidamada amisom nabadgelyada ilaalinteeda doorashada ama ha noqoto dadka murashaxiinta ah ama goobaha lagu codbixinayo ama gaarsiinta sanaadiiqda lagu codbixinayo faadumo maxamed axmed oo ka tirsan ururada bulshada ayaa waxay sheegtay in isu keenidda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo doodaha laga yeelanayo in rajo gelinta in doorasho ay dhacdo si nabadgelyo ah ay tahay mid muhiim ah maanta waa rabnaa waddankeena horumar gaaray ay dadkeena doorasho sameeyeen qof iyo cod xorriyad aan ku joogno waddankeena maanta aadaan uga xiiso qabnaa waana rajaynaynaa maanta dadkii ka soo qayb galay xafladdan barnaamijka ay soo jeediyeen ay ka mid tahay xadkii doorashooyinka ay u dhici lahaayeen qaabkii waddanka ee amniga iyo geeda socodkana waddan loogu halgami lahaa ama loo hogaami lahaa laga hadlayay waan ku faraxsanahay
Alfred Kuda oo ka tirsan booliska Amisom ee u qaabilsan amaanka doorashooyinka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in jiri karaan caqabado la filan karo ayna jiraan qaabab ay isku raacsan yihiin booliska Amisom iyo kuwa Soomaaliyeed si looga hortago arrimo lidi ku ah doorashooyinka. gaakan daawad yar wili waxa daawaneysan barnaamijka dirada shabeelle qaybiyisi dhahay ku gudan jirnaa imi ka diyaan eegno dirada federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay dib u habeynta lagu sameeyay ur goboleedka Igad idona dhinaca kalena shirka ur goboleedka Igad uu ka soconayo magaalada Addis Ababa dalkaasi Itoobiya waxaan ka qayb galaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qayb galayo shir madaxeedka joogtada ah 13aad Igad ayaa soo dhaweeyay qorshaha dib u habeynta ur goboleedka Igad ay isku raaceen madaxda ka qayb galaysa meertadani war saxaafad ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu gorsaday fursada horumarineed iskaashiga dhinaca ganacsiga ee muhiimadda ka dhigaya dib uugida lagu sameeyay qaab dhismeedka ururkani waxay markasta u ololeynaysaa Igad inay noqoto madal kasoo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka kana turjumaysa dhammaan danaha dhaqaale ee siyaasadeed ee dowladda ay ku mideysan yihiin ayaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhinkiisa u hambalyay gudoomiyaha cusub ee goboleedka Igad mudane Cabdalla Xamduug oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan geesa kale madaxweynuhu wuxuu soo dhaweeyay magacaabista xogayaha guud ee Igad mudane Wagner Kabenga waxa uuna ku adkeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyn doonto hoggaanka cusub si loo gaarsiiyo higsiga muhiimadda ur goboleedka Igad iyo arrimaha horumarinta ee awood siinta gobolka kadib markii kulankan soo idlaaday ayaa warbaahinta waxa u faahfaahiyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya kaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kulmo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee madaxda ka qayb galaysay shirka ur goboleedka Igad maanta oo bisha November ay tahay 29 sanadka 2019 waxaa magaalada Addis Ababa goor dhaweyd ku soo dhamaaday shirweynihii kalfadhigii Igad madaxda Igad 13aad shirweynahaas wuxuu ahaa mid ama kalfadhigaas wuxuu ahaa mid muddo la sugayay muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin maanta ayuu qabsoomay waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Igad iyo ra'iisul wasaarayaashooda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha South Sudan Salva Kiir wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya mathalaysay iyo ra'iisul wasaaraha Sudan Cabdalla Xamduug shirkaasi waxaa ajendihiisu ahaa maaragtay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka Igad oo la ogolaaday iyo in xeer cusub oo ay leedahay Igad la sameeyo kaasoo dib loo dhigay wadahadallo dheeraada u baahday waxaa kaloo meesha looga hadlayay in gudoominta shirka iyadana la doorto taasoo awal ay ahayd Ethiopia 10 sano lasoo dhaafay laakiin maanta la go'aansaday madaxdu isku raaceen in gudoonka shirka Igad ay la wareegaan dalka Suudaan shirkaasi guul buu ku soo dhamaaday dowlad Soomaaliya ayaa kaalin mug leh waxay ka qaadatay aasaaska ur goboleedka Igad haatana shacabka iyo dowlad Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin gudashada doorkooda iyo wax ka qabashada mushkiladaha ka jira gobolka
ودان داوديال انتاس ايان جاءنا كسو غبغبيو برامج كا ديرا دشبيل خليغان او كلايات كا داوتا تي في غشبيل هادو برامج كان كودافو وحد ديبو دال عن كارتا برها بوشدان كولين نهاي سيده فيسبوك يوتيوب كشبيل تي في وانا كوما سنتين داوشه دا برامج كا مسخ لا غد دالي او الا انكر شواما مروق لا غشقي